waa daba ka digayaa waxaan ka digayaa kow oon commissioner ka faraya waa mid hortain la ilaaliyo cor of conduct oo a ilka yeelataan maalintii hore ee registrationka sameysa ilka maydu lahayn waxaan jecel lahay in cor of conduct la imblagarayo oo kambainka laga ilaaliyo asxaabta ku dhex kambayn garanaysay tiyo dadku ay ku socdaan doorasho diwaan gelin iyo kaa qaadasho waanu su-aashka toonay wax al wa ka qabateen ma jirt laba waxaan ka deginaa wasiirada intay shaqadooda ka tagaan ooay baylihiyaan reerahoodii la kaameyngaranaya e reerkwasiirka u ahaa ee kale garbinayo qabiil isku bedelaywasiir qaran ka tegayo waxana wasiiradu xafiisyadooda ha fadhiyeen hawsha qaran ka qabteen shaqo ay kuleeyihiin dawaangelinta ma jirto taasna l saddex waxaanga digaynaa dadka aan iman ee kaarharka loo qaadayo taa waa ku mahadsantiin labadii gobol horeba waa ka ilaaliseen kuwana waxaan jecel nahay inaan idin jeersiin qof kasi hamado kaakisa qaato afar waxaa weye dadka kaararka iibsanaya ee aragtaan inay dadkii lacag ka siisanayaan halkaas waaan leenahay hala qabto qofka gaar ka iibsanaya waa ina sharcu qabta afarta arimood ayaan kula dardaarmaya dadkeena waaa leahay insha allahu tacaal si nabad baynagu dhamaan doontaa qof kasta ooree somaaiwa le maanta t ilbaa ku saaran ilaalinta nabadgelyada boliis ba wadanahay waa inaa hareetiska taagnaa waa shaqo qaran waa loo siman yahay cid gaari maleh waa iina wada saaran ayaan dadka somali la cadow badan baa lenahay oo doonaya oo ka masayrsan oo ka hinaansaysan oo ka xun nabadda iyo doorashooyinka aynu gelino ee wanaaga ilaahay inasiyay subxaana wa tacaala ayay ka masiirsan yihiin o ka hinaansaysan yihiin kuwaasaa laga yaabaa inay naqashqashaan waxaan aad iyo aada u taadeynayaa dadkii deganaa ee doorkan markii u horeysay aqaatay kaadharhka waxaan maantana so waxaa lagu kala badinayaa